xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garoowe ayaa kulan ay isugu yimaadeen ururka haweenka gobolka Nugaal. Waxa ay tacsi ugu direen Allaha uu naxariistay geeridu ku timi madaxweynihii hore ee dowladda Puntland marxuum Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku kala geeriyooday dalka Turkiga iyo Kenya. Waxay Alle uga baryeen in naxariistii Alle ka waraabiyo samir iyo iimaanna Alle ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxay taageereen shirkii dowlad goboleedyada ugu soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka soo baxeen qodobo looga hadlay aayaha Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a haweenkii ka hadlay madasha. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa mas-uuliyiintii dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba ka geeriyootay. Ilaahay janno firdowsaha ugu bishaareeyo, hana u naxariisto, cadaabta Allaha ka badbaasho. Waxaanu leenahay kulli nafsi daaqat ilmowd. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo Maxamed Cabdi Xaashi iyo Xasan Abshir Faarax. Waxaan taageereynaa shirka ka soo baxay Dhuusamareeb ee maamul goboleedada shanta ahi isku raaceen qodobadii ka soo baxayna aad iyo aad baan u taageersanahay. Halkan saaka waxaan ka taageerinaa annagoo ururkii haweenka gobolka Nugaal. Shirkii maamul goboleedada Dhuusamareeb ka dhacay qodobadii ka soo baxay baanu taageereynaa. Saaka halkan waxaa isugu nimid ururka haweenka isugu yimaadeen inay ka tacsiyaan geeridii u timid mudane Maxamed Cabdi Xaashi iyo mudane Xasan Abshir. Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweynihii ugu horeeyey, madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyey ee Puntland, mudane Maxamed Cabdi Xaashi ahaana madaxweynihii labaad ee Puntland, runtii wuxuu ahaa mas-uul aad iyo aad Puntland ugu qiimo badan. Sidoo kale waxaan halkan tacsi uga dirayaa mas-uulkeena kale ee ahaana ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, ahaana duqii ugu horeeyey magaalada Muqdisho. Runtii waxaan halkaa tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii halkan. Runtii uga mahad celinayaa una soo dhoweynayaa qodobadii ka soo baxay shirkii ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada Puntland ee ka ah xubnaha dowladda federaalka. Runtii waxaa ka soo baxay qodobo aad iyo aad u qurux badan oo aad loogu riyaaqay dhammaan reer Puntland iyo dhammaan reer Soomaaliya oo dhan. Madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Diini waa taageereynaa hadalladii quruxda badnaa uu meesha madashaha kaga hadlay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa ku taageereynaa, waana ku taageersannahay. Dadkaaga waa ku sugayaa. Shirka mira dhalka aa kala timaadid bay reer Puntland u fadhiyaan oo kugu sugayaan. Aad baan u taageereynaa annagoo ah reer Puntland, weliba khaasatan haweenka gobolka Nugaal. Shirkan aan maanta isugu nimi ururka haweenka gobolka Nugaal waxa uu weeye tacsi tiiraanyale oon u dirayno mas-uuliyiintii xaq u yimi ee reer Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday Turkiga iyo Nairobi. Waxaan uga tacsiyeynaynaa marka ugu horeysa qoyskoodii, qoyskiisii, xaasaskiisii, xaasaskoodii iyo caruurtoodii iyo eheliyadoodii Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland. Mas-uuliyiin bay ahaayeen isku soo tabcay Soomaaliya. Waxaanu taageereynaa, diyaar u nahay, kuna faraxsannahay inay taageeraan kuna faraxsan shirka Dhuusamareeb lagu heshiiyey oo dowlad goboleedadu ay ka keeneen guusha ayaanu taageereynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Suwayska Cayte, warbaahinta dowladda Garoowe.